xaaladaha kolba ka soo cusboonaanaya taliskii gabolkiisu dhacay oo aynu dhammaantiinba goobjoogu wadahayn in aanu diyaaru ahayn wixii dadku ku ballamay axdi dhaqameedkii oo ahayd in xilku meerte yahay taana uu yidhi anigaas <muchas> saraynaya inana aynu taaganahay nin sinaantaada diiday ana diid sarayntiisa sidkad waa wadaagtaanay masagaashan baatiisu waayahay abeenkai xalaytolaha waxanu dee abdatekii ugu dambeeyayaan disiinaya ahayd in salaadiinti abarjecla isku yacyaacayeen oo kadib markii guddidoodii ay u direen uu soo faray inaanu garxajis doorasho la gelaynin maadaama oo aanay aqbalin natiijada doorashada ka imanaysaa sidaa daraadeed ay u khayrroontay inuu doorashodaba diido u iskasii fadhiyo muddo kororsi ku raarsado nidaamkii la meeraysadaahaa ee laba kun afar y laaatan taasoo macneheedu tay comnly absolutely shedown heshiiskii gacanlibax ee belweynta habar jeclo ay gashay mid abaabada u aabaya arinta marka halkaa maraysay gudida belweynta habar jeclo salaadiinta dammaantoodu way isku wada yaaceen waxayna dee la hadleen xisbigii kah iyo xildhibaanadoodii iyo howlo noocaasa qaabkaasina waa tu ergadii habar jeclo iyado ay farsamo kale ugu eegayso waxaana arkayseen in xisbiyada waddan iyo mucaaradku iyo muxaafadkuba xisbigii kale kh ay ka wada hadadlayeen arrimo noocaasa oo dariiqooyin iyo farsamooyin kale ay abar jecladu leedahay aanuga soo wareegno taa macneheeduna wa weyaan taasi wa xaalad siyaasadeed oo inaganama useso inagu beel baynunaay isbiga wadani waa somalilan mywa somalilanla sheega calanka iyo ashaarada ku taala waa somaliland waa meesha lagu qoray saddexda kalar waa somaliland inagu somaliland manahina garxajis baynu naay qabiil baynunahay ummad baynunaay shacbi baynunay labadaas a markaa inaga inoo kala saaran dadkii heshiiska beesha habar jeclaa ay kala dhex gashayna waxay ahayd taliska meesha fadhiya ninka iyo ciddii taageersanayd iyo innaga dhexdeenna in ay belweyn taabar jeclo gasho markaa taabar jeclayna waxba ka odran mayno daawadayaal baynu ka noqonaynaa wixii ay ku hadlaan iyo haddiiay aamusaan aamusnaatu waa mutafiqun caleyh waana munaafaqad war aynu si scad oo dheer u leenahay weeye waxayna cadaynaysaa ajandehaasi inuu ahaa ajande iyaguna ay ku qaawan yihiin shacbiga <muchos> ummadda soomaaliyeedna daawadayaalka noqonayaan inaguna marhaati cad aynu ku qaadanayno halkaa inay ka dhacday munaafaqad haddii ay hadlaanna wixii ay ku hadlaan ayaynu ka ambaadanaa gewynadotaas waaoldii habarjecdoyagaaanua g ime waa sanadkan cusub eab kun afar yaaan anadka aynu diidnay in doqonimadeenu aysaddsodon jirsao aynu daawadayaal ka noqono dad dalka lagu xukumo in aynu noqono ula xukumayaal oo la diido inaynu xukuno xilkuna meerta nodo taa macnaheedu waxa weeyaan waxaynaan kamid ahanxadidhaqameedkii waxaynaan ka mid ahayn somaliland waxaynaan ka mid ahayn heshiiskii lagu ballamay iyo nidaamka dastuurka oo marka la tafsiiro macdaheedu noqonayso un rabitaan nin leeyahay u doonay inuu dalka ka shaqeeyo rabitaannin leeyahana laynagu xukumima rabitan qabiil leeyihina laynagu xukumi maayo horaynu si caddeer ugu nidi qabiil qabiil ma xukumo damacna leeyiina nin kalama xukumo marka inagu damciinu runtii aad buu cadyahay musalama birkadab benaalaha meesha fadhiyayna birixi waxaan uu ganacsatada la dul taagan yahay horta waa baad saacad cali shirina inuu yeedho oo uu baado laba shay ayuu taargedkiisa meesha la dul fadhya midi waxa weeye mashruucii ila dheerayso inuu dheereeyo fasakho guddida habar jeclay jawaabta ay soomaali nebi maxamed oo dhani daawanaa ka tahay iyo duniduba ay daawanayso oo ilaa beesha caalamku ay warqad ka soo qortay in la fasahaadiyo laba jeer baanu arinta isku dayey mar uu yidri xisbiyadu waxaan u saaray guddi kulmiyaa iyo guddiyada xisbiyada kale in arrimaha doorashooyinka laga wada hadlo fasahaadin iyo fasakhayn baa la yidhahdaa haddii ay aqbali laayeenna waxay noqon layd bigges political sucide in ay nagu hogaamiyaan kooxdeena mucaaradka ee saaxada siyaasadeed inagu mtrs taasina may dhcin qodobka labaad waa in ganacsato ay soo dhex gasho oo iyadana la fasahaadiyo oo uu dhinto calaamatu su-aalka somaliland saaran ee dul saaran beesha habar jeclo iyo waxi ay saxeixdo oo taasina ay meesha mar labaad ka baxdo ganacsato soo geliyo qodobka saddexaad ninkan iimaankiisu waa qolol fakrigu dego daasadii iyo madiibadii uu laba kun sideed iyo toban dalka la yimi ayuu maantana la wareegaya markaa inuu isgiejiyo u yidhaahdo lacagaan doorasho ku qabta iyo kasaaroaan taaganay iyo dagaalla igu socdo iyo ku ridrida iyaguna ay daarahooda yar u baqdaan oo deetana ay yihahdaan bal waaiye intaana waanu ku soo rine doorasho naga qabo intaa markuu jeebka ku shubtana inuu sida bisadana indhahaisku qabto afkana ciid qalalan marsado ila waa inta marinka sektoyo ilmasalif ayuu u yahay madaxweyne oo u sheeganaya anasoomadaafa markaa baahane baahidiisii dhinacinu ka daboolo ila murankiisiina dhinacinu kala taagnaado guddidaana laba jeer ayuu isku dayey uu soo dhigay qodobka saddexaadna wuxuu ahaa dalka dagaala ku jira ooti habar jecladu ka raacdaad dalku dagaal ku jira mid kalubangu aae iyobiraano balmay ilaahay caawo habar jeclo iyo dhulbahanta isku mandhaan bal may bari oo dhan ka hilaacdo bal muu dhulbahanta intuu yimaaddo soo weerara ciidamada oog joogo ilaa burca soo galu madaxtooyada yidhado waan qabsanaya annagu doorashaynu taagana qodob dastuura cidina meel uga tallaabsan mayso waxaanu dalbanaynaa maaha waxyna biixi leeyahay waxaynu dalbanaynaa maaha wax qabiil subeera waa laydha leeyahay waxaynu dalbanaynaa maaha wax isaaq leeyahay waa xeerkii aynu ku ballamay almuslimuuna calaa shuruudi haddii nin yidhahdo katolig baana muslimahiyo shuruudii waan ka baxay war anaguna reer banuisrail baanu noqonaynaa dhinaca kale an soo istaageynaa kumaannaan jirin anana kumaannaan jirin oo annaguna kumaannaan jirin ma ota gabad baa dhegeysanayysheeke ka sheekynsowaay tiri ninba gabadiisi soo kaxayso markaasa layidhi waa laysfuraya markaasay diidayo deetna waa laysu yimiyo markaasa tiri waraddii iyiyo bahashike deetana wuuu yihi diinta islaamka sheekow waaainatii dinta laamka kumaajirishee maalinmehei kuabaaba yidi ninkuu ku jiraaywaatirimeerin horeed ba dinaamaabaaaxulaabaa kasii horeeyeyba xaakinka u ku kala dareeray labadii maxkamadda furaya ad iso noocaasa aya ahayd adii markaa sharciga ina biixi iyointa sacabka u tumaysaa a idhahdaan meesha sharci ma jiro oo waa muddo kororsi oo dastuur ma jiro wax lagu balamay ma jiro horteed baanu ogeyn oo aanu u fadina oo aanaan raalli ka ahay annaguna wax damba oo la kordiyo hadafat waxa imika la deydayayaana inaraa dal baadhisan iyo muddcororsy hadau maqlaysaan dal baadhisan iyo muddecororsy caqlan wo sharcan hadeelahaan iyo ummad ahaan iyo jamahirahaan iyo shacbi ahaan iyo kacdoon ahaan iyo qabiilahaan iyo nasabiyad ahaan iyo degaanahaan midnaba naga degi mayso miss daaladaratin habeen habeen wixii habar jeclo ay saxeexday aynu ku ballannay walahi inaanay habeen habeen muuse loogu daraynay laba kun afar iyo toban afar iyo tobanka nofembar afar iyo labaatanka laba kun afar iyo labaatan afar iyo tobanka novembar haddii la yidhaah wallaahi oo bilaahi oo tollahi waa heshiis jebin waana lagu kala tegayaaun afar iyo labaatan saddex iyo tobanka novambar iyo doorasho isa saaraa noo qornayd intaas weyi saa kana way noo caddahay horena way noogu cadday taa inaan diyaar loo ahayn anana diyaaru ma nihin inaanu sii wada fadhino inuu noo taliyo inuu meesha fadiisto inuu na soo ag istaago inuu demaciisa nagu dabaqo ma nihin daar hargeysa ku taalla ma nihin dad waxa weye laga tiro badan yahay manhin qabiil la haysan karo ma nihin qabiil qabiilu talin karo ma nihin nin shaksi aragtidiisa u ku maamuli karo ewaxaanu nahay majoritiga forno macooro iyo shanta gobol ee somaliland kama shaqaynayso gobolladanu degno rabitaankayna biixi kama shaqaynayso caqliyadayada maskaxdayada iyo aragtidayada rabitaankayna biixi waa war cad hadal hadduu mid yahayna laba lagama dhigo hadal badan nahaamen lagama buuxsho adiguna sidaasaad u dhigaysaa annaguna sidaasaanu kuugu dhignay oo aan ka soo noqosho lahayn habeenna lagugu dari maayo nooma telinaysid fadiisan maysid haddii heshiiskii habar jeclo shaqayn waayo habar jeclanaa iyaday hawli u taallaa adigana adiga ay damacaaga halkaad geynayso ead u xambaaranayso buurta kala jeexan geysaya iyo xarshin geysaya iyo jabuuti ulota lowdayaaba adig ay hawshaasi kuu taallaa dawarsiga iyo daasadaha sidatana iska sidow ninkii wax kuugu guraya iyo kii aad baad ka helayso iyo kii ilmada iyo xaaska aad u qubayso ee aad baad kaga gurayso dalka nabadgelyadiina aan sugan doorasho qabte halkana igu soo gura na soo dhex gala aama muse joogo doorasho abo laagti doorashada eena orta aaee ma dibadaa aad sidato waxaan anigu uleeyaay rabbi sakino kuwa yag malma hadli karaan inta yare qaaraanaa jeebka ku sitay rabbi saakhino baan ku lena ilaahay baa wax bixiya waatatira foromaha lagu hadle eedaa bugaadhaha wadatee rabbi saakino baanu ku lehnay iimaanka birta dheer ee talasom qof laga saaray oo iimaanka laga daldalay cidi qaboojin kari mayso markaa ilaahay baa wax qaboojiya rabbi sakino baan taa ku lehnay inaad mulkiya dhisto ood boqor noqoto oo inankaagu guri xidxido oo aad hamiya diglayso oo aad sanka taagtana waxaan filayaa taa raxme iyo ina quunje ayaa jawaab ka soo bixiyey ana ku hanjabima inaan ka daba hanjamo raxmo iyo ina quunja anigu ceeb baylata oo aan idhaahdo ana waan ku dilay ku dili maayo wedkana loo siman daaradiina iyo xafadiina la soo dhaafi maysid damaca doqonimada ku saraysan ee rabitaankaaga iyo baahida iyo qalbiga iyo fataabakhda itaalka aan loo haynin gurigaagaad la fadhiyaysaa iyo halku alla kugu abuuray mana filayo wax ka badan caruurtaad iyo bacadar inaad ku xukumayso damaca doqonimada la qaxdaya yo la joogtoyaaba cid aan bacadarahayn ku xukumi maysid dimeshiinu ogashaahlwaaar isu degamota markaa dooda aynu taaganahay halka weeye cid baa wax inoo qabanaysa iyo xildhibaan wa inoo qabanaya iyo halkanay ka booday iyo halkanay ka dhacday iyo hawlahaasi jaalyaal inagainooma taalo abiil xildhibaashaeey manihin abiil shirsaafadeed loo abta manihin

oo aynu dhekada ka saarayna inaga iyo muuse bixna waxay naga dhexayn karaa too talimaba jirto waxay naga dhexeeyey waxay ahayd dastuur hadduu diiday yiri yidi anaa dalka ka dastuura d dala iyo isagadamiisuadaantlatgakaad la qabanayso iyo daantaad la tegayso iyo cidda uu xukumayo isagaa taa garanaya dhallinyarada belweynta garxajis iyo jamahirta iyo shacbi weynaha beesha iyo qof kastoo damiir iyo caqli iyo garaade aragti kasta waxaa hogaamiya oo number one ka ah dowladda khatume maanta la dhisay bilowgeedii laa dhammaadkeedii ilaa ku dhawaaqa disishonka saddex iyo soddonka baarlamaanka iyo garaadada belweynta dhulbahantee waad dhalinyaradii lahayd masiirka waa qabiil dhul bahanta laida dowladda dhan ee puntlandne laguu sheegayaa waa majeerteen oo maxamuud saleban horkacayo hirshabeellaha laguu sheegayaa waa abgaal oo fadhiya meesha gobolka banaadire laguu sheegayaa waa habgaal iyo xamar cadcad magaalada ku wada nool jubbalandta laguu sheegayaa waa kismaayo oo maxamuud suber iyo mareexaan isku eryanayaan haddoo maqlasaan maxamuud suber iyo mareexaanna waa laba nin oo daarooda hadoo maqlaysaan khatuma iyo buntlandna waa laba hartiyeed daarowdka sako haddoo maqlasaan banaadir iyo hirshabeelle iyo galmudugna waa saddexa wiyaa saddex maamul dunida bangigooda iyo dhaqaalahooda kaga soo qaata halka waxay naga xigaa waa beel samaron iyo ciise la yidhaahdo madoo maqlasaa reer kasta iyo qabiil kasta oo soomaaliyeed darajadaa waxaa geeyey in ay xal noqon weyday inay xaafad kale u taliso ama qabiil kale u taliyo saddex iyo soddon sannadood ayaa saaka soo kacdeen oo aad tidhaahdeen maya in dowlad la dhisay iyo xadiqarameed oo shaqaalihii lix iyo toban kun afar iyo toban kun qabiil khaasa la siiyo mayaad ti dhaahdeen waa ogaateen waa diideen lix iyo toban kun oo ciidana in sideed kun caaglaya laga dhigto cidibiishato mayaad tidhaahdeen oo waa diiddeen inaad cashuurta adiga lagaa guro o o cid kale lagu biiliyo mayaad tidhahdeen oo waa diideen oo cod dheer ayaa ku tidhaahdeen in laydinkala qaybiyo oo ciidagale iyo habar yonis iyo isaxaaq iyo habar kale iyo habar jufo laydinku yidhaahdana mayaad i dhahdeen gtdss ba iadeen iyo laadu ismaacil dhalay siciid iydad dad garxajis iyo siciid garxajis ibno ismaaciil baa iaden insaaxadiina siyaasadeed tafaraaruq lagu furo mayaad tidhahdeen kii koobkiisu buuxo ayaanu ugu daraynaa oonuu buuxinaynaa baskii gaarigiisa iyo rakaabkiisa qaybi ku jirtaanu inta kalena ugu daraynaa sida loo kala horreeya loo kala hormarayaa si aynu qayrkeenu la tartanno taana hayaa tidhahdeen tartanka saaxadda siyaasadeed inaa ka qayb gashaan oo naftiinana saxdaan wixii ka khaldamay dalkana aad saxdaan ayaa u soo diyaargarowdeen kuyuubaa gasheen hawd gudo iyo dibad diwaangelin ayaa gacanta ku gasheen oo a qayb ka noqoteen taana waxaa tidhahdeen inaanu guriga iska fadhino oonu bilaakaan noqonno maya ayaa iyadana tidhaahdeen intaasoo tacaba iyo intaasoo dadaala dowladnimada somaliland aynu hoos fadhinay saddex iyo soddon sannadood qoraynu qaadannay qoriga dhiga baa la yidhi heshiis baa la gelayaa baa la yidhi heshiiskiina saaka daawadaynu kanna isagana mayaynu leenahay maya cabd ayaynu leenahay maxaan idiin leeyahy dhulbahante dhulbahante waa reer magaalo fadhiya laascaanood la yidhaahdo gobol sool la yidhahdo qayb fadhiya go'aan decishon aragti leh oo mabdac leh oo go-aan leh ayay ku qaateen in aanay anfacaynin inay somalilan iyo buntlando hartiyo oo saciid hartiyeeda ay yihiin ay diideen aragti ku salaysan inay siyaasad cidlo yeeshaan caqliyaddeena iyo maskaxdeenna geli mayno iyadoo oo isaaqintu halkaas soo fadhiistay la yidhi nin tuurly noo talin maayo markay teliyeenna sidan ku teliyeen in xil iyo xoolaba la kala yeesho in madaarkuna noqdo hanti la wada leeyahay dekeduna ay noqoto hanti reer gaale gacanta loogu hayo in dhaqaalihii noqdo reer gaala in lagu beeliyo in ciidankii iyo civil servicekiiba ay noqdaan in cid gaara lagu naasnuujiyo in xeerkii iyo dastuurkii uu noqdo la jiifiyaano bannaan la joojiyaano bannaan siday iyaga ugu jilayso ruwaayadda ay jilayaan inay subaxba inoogu matelaan raalligaa in qayb kale oo fadhido dalka soo xukuntay erge inoo noqoto ergadiina ay ka aamusto raalli kami nehin oo daawadayaal ka noqon mayno isku tashiga beesheena wuxuu yihi ilaahay wa casa an takrahuu shay an wahuwa khayrun lakum ma aha isku tashiga inuu inooga yimaado guddi odayaalo inagu aynu samaysannay kama iman jamahirta laascaanood iyo maamul kasta oo la dhisay iyo snamtii uf dhagaxa tuuraysay iyo syshi isticmaar saaraysay iyo kacdoonnada dhallinyarada iyo shacbiga deegaan kale ayaa xukumaa dalka in laysku baandheeyo oo aynu hantideenna gacanta ku qabanno waata quraatee ku shaqo tegeysaan ilmaha gaariga dhoweeyaha hooyadii u iibisay ee jaamacadda hargeysa ka soo baxay gaarigii dhoweeyena deyn ama loogu qaaday ama nusbalood loo iibiyey saaka inuu bartaa dhex fadhiyo o yidhaahdo muusa doorasho diiday iyo hebelbaa bartan ka baxay iyo sidatan noqon mayso iyo lacag baa dushaada lagu daabacanayaa oo maalin walba dhaqaaleheenna lacag lagu daabacdo dowladdiisiina ayaa dhaqaaleheenna lacag lagu daabacday dowladda muusaad dhaqaaleheenna lacag lagu daabacday dolarkaa laynaga uruursadaa gimbaarna magaalada la geliyaa aan waxba taraynin oo sixir barar a markii sixir bararku hawada isla marayna waxay yidhahdeen intaasaa sarifka lagu cayimaya si lacagtooda iyo hantidaa la daldalanaya loo gurto haddaaa maqlaysaa lidaalik markaa bahashu maaha muuse doorasha ha qabto iyo yaanuu qabanin masiir ummadeed iyo khariirad baynu ka tallaabaynaa ummaddeenna intaasoo dadaala gashay ee intaasoo midnimaa gashay ee intaasoo kaara gashay ee tiri war caddaaladha la sameeyoy cididhegu dhegi weyday ee tiri xaqii dastuurigahaa baynu u taagan ee cididhegu dhegi weyday ee qori qaadatay ee la yidhi ma ee gar baanu gelaynaa ee kii garta lagu xukumay iyo kii xukumay midna aanu ka hadlayna in madadaalo iyo ruwaayad iyo jil dusheenna lagu matero ilaahayna ma oggola inaguna raalli ka noqon mayno caqlan wa sharca ma aha inaynu sugayno madax hoggaaminaysa xisbiyo ma aha inaynu sugayno guddi koob iyo labaatana ma aha inaynu sugayno suldaan lixdan jira oo talada caawa aynu falanqaynayno qayb ka ahaa inaynu taladeenna u sugno waxaa ka soo hoyda madaarkeena afar iyo afartan milyan guud ahaanna beel weynta garxajis waxa ay gacanta ku qabataa boqol iyo konton milyan oo dollarka maraykanka ilmo kasta oo garxajisa wuxuu noqonayaa magaraythan booliis ciidan sanad iyo dhaqaale cashuurta quraarta ee ay beeshu bixisaa dekeduna waa ma aha hanjabaad maaha doorashaha laynoogu qabto ma aha inayn ruxruxanayno waa masiir ummadeed dad bay doodoodu tahay muuse dalkuu burburinaya xamar buu inagu wadaa haddaynu dhisannahay oo ay xamar laynagu wado iyo hadduu fadaraal qaatay wuxuu nin leeyahay lama falanqeeyo haddii xamar la tago iyo haddii israa'iil la tago waxaa lagu tegayaa qabiil iyo deegaan qabiilkaad tahay afkaaga iyo carabkaaguiyuu mar quraata ka bixin inaad tahay gar xajis waxaa lagu tegayaa gobolka sanaag iyo sol togdheer iyo saxil iyo maroodijex haddii shantii gobol lagu tagana waa marodijex togdheer sl iyo an intaba waxaynu nahay deegaanka fornamcoro waa haybad ilaahay bixiyo haddaynu qabiil nahayna gtdsi baynunaa iyo lix iyo soddon ardaa saaka na maaliyada fadhiyaana waadinkara-isalwasaarena waa idinka ma saddex iyo tobanka xildhibaan ee isaaq ugu badanno waa idinka maxaa nin xamar tegayaa naga sheekadiisa naga galay hadduu dal duduminayo ma intuu inugu dulduminaya daawanaysaan mise waa falanqaynaysaanoo waxaa dhahaysaan muusa xamar ku socda xamar layskama tago qofkii tagaa guri buu ka kiraystaa xeebta liidanaga ku dabaashaa xamar waxay taqaanaa yaa deegaan baad wadataa qabiilkeed wadataa siyaasadda muqdisho taala waa sidaa federaal baa la yidhahdaa maxaad ku darsanaysaa muuse hadduu xamari nagu wado dee soddon kilomiter buu wadaay buurta kala jeexan qamiilla reer senater iyo subera wel buu ku tegayaa deegaanna soddon kilomitr halkan reer nuurbaa ku aasan arabsiya la yidhaahdo halka kalena waa intaaynu odayga martida ku siinay ee aynu nidhi werdaaya reer gumaydkaha ku aaste ee sheekh madar qur-aanka ku dhigaaryey waa xaafada waay aynu u faranqaynaynaa musabiixi iyo cid baa isaaq ka mid a doonaysa soomaia oo dalka inay burburiso maxaase loo burburayaa burburba keenay ee loo kala tegaya deegaankeenna inaynu gacanta ku qabannaa way ka qiimo badan tahay inaynu kursiga gebigiisala aynu la wareegnaa hadaba halkaaso maydaa fahmin deegaankeenna inaynu dunida la jaan qaadno oo bangiga adduunka wax ku weydiisano oo bangiga africa wax ku weydiisano oo dhaqaalaha adduunka wax ku weydiisano ha dhayalsannina kelmadaa aan idin leeyahay lafdhabarta halbowlaha dhaqaalaha somalilan waa xoolaha no xaafada soo gelisa ee kun iyo siddeetan kilomiter carigeediyo xoolaheedu ka soo galaan waa beelweynta garxajis wixii kalena wareerka ay kun iyo siddeetanka kilomitr xad kagalaleeyihiin belweynta daarod ismaacil iyo soomaalida kalekasii i aa waddada halbowlaha ilaha dhaqaalaha ee ay raacdo khadka talyaanigu dhisay ee waddada cad ee ka baxda madaariga dushiisa ilaa iyo waxay ku xidhan tahay gobollada soomaaliya waana laynka diyaaraduhu ay raacaan ee caalamigaa sababta waddadaa loo samaynayeyna waa halbowle lafdhabarta dhaqaale ee geeska afrika iska daa soomaaliya gobollada beeraha leh iyo gobollada aan beeraha lahayn ayaa la ysku xida yo talyaanigu isku xidha isagoo ay ingiriis isku haystaan waqooyi galbeed oo ay istrateijic logu fadhido diyaaradda iminka soomaliya ka timaada laynkaasay raacaysaa baydhabodisheeda badday galaysaa astrlia wadankay doonto siaar asiya jaaday doonta qaadanaysaa waa ha-ada kawo laynka ay marto iyo fadhido lafdhabarta dhaqaalaha ee xoolaha noolna halkaasay soo maraan halbowlaha shiidaal iyo macnad iyo dahabna ilaahay wuxuu ku beeray deegaanada beesho ay leedahay waana sababta sayladaha ugu waaweyn dalka aynu gacanta ku hayno elfdhabarta dhaqaalaha aynu u nahay miyaanay ayaan dara ahayn inayn xoolaheenna nin kale ku shaqaysto una yidhahdo xilku meerta maaha miyaanay ayaan dara ahayn inay sumcaddeenna iyo qabiilkeenna isaaqa laguu sheegayaa waa garxajis oo la suugeeyey haddaa maqlaysaa oo la duqadeeyey duqada kada lagaga daray in magaceenna iyo awooddeenna iyo ciidankeenna tan iyo esanaminta lagu shaqaysto aynu daawadayaal ka noqonno rawaayaddii isugu timi isma og osaaka laysku fahmo gamrar lagu fadhiisto aniga waxaanu arkaa yaaldaro adamaa maqlaysaa waana laga yaaba aragtida garxatisland inaan oday la yaaban yahay shalayba dhulbahantiyo garaadada isku haysta haddaaa maqlaysaa lakiin yaa suurto gelin karaa idinkaa suurto gelin karaa in inanka yare jingada ku qayiraya iyo gaariga gadhoweeya fadhiya iyo ka tahriibaya iyo ka bannaanka fadhiya uu saddex mushahar la noqdo yees we kan inagaa awoodna halbowlaha dhaqaalaha dalka inagaa fadhina buurta sheekh ilaa magaalada hargeysa inagaa fadhina waddada istaratiijiga inagaa fadhina madaarka inagaa fadhina ilaha dhaqaalahae dalkanu leeyahey inagaa fadhina xoolaha nool ee dalkani ku shaqeeya la dhoofiye ee dhaqaalaha sirkulathonka u sameeya ee u lafdhabara inagaa dhoofina haysanna deegaankeena laga iibsada wixii kalena ogaadee buamsocaadi ma ydaanfam boqol iyo konton milyan oo cashuuran sideed kun oo ciidanoo deenaynu beelinaa oo musabixi iyo inta sacabka u tumaysa ay gacanta ku hayso laba iyo toban kun oo sivil sarfinana waynu beelinaa oo reer kale leeyahay حتى ندلك على عد... عدو كجرة دورش مجرتو رفضو فران كمية لين عد عد وجدهاتين فقش باتين عد ناتين عد عصاتين ما يي نان نقن فلان قيء يي نان رياكشن كبيحنن فعل يتلابن اللي هي يي نان إنو كم مشغولين أركتين كل اللي هي دمع عينا بيحي وحكاه ري دمع عين ساكت لن يرد إن بقول كيف السكاشن دمعه دو حوية إن أنا غير كود qof kasta oo damiirle oo garxajisi waxa weeye somalilan inaanay sida tan sii ahaanin shantii sane u dambeeyey beesha garxajisi iyo dhalinyaradeeda iyo shacbigeeda iyo boqol kiiba sagaashan inta damiir kale doodoodu waxay ahayd somalilan lawada leeyahay amalakala leeyahay somalilan la wadaleeyahay waxa u fandamentala inuu xil ku meerta noqdo xaaraan bay ahayd kunaninagoo qodob dastuura ku taagan oo leesan haysana in la yidhado gaarima wadi kartaan oo leesanka kuma wadi kartaan oo darawalin ma tiidin oo way idinka dhammaatay darawalnimadiid annagaa leesan kala bixinayno cid kala siinayna aana caanshaqsanay xaaraan bay ahayd oday toddobaatan jir oo xiqdi beelnimo iyo garxajis inoo qaba aabbihiina awowgeen uu dilay halkaa intuu fadhiisto inau golo guurti ku tilmaamtaan uo laba shan sanana isugu jiido laba sanana uu fadhiisto xaaraan bay ahayd iyadoo xumaanta aada daawanaysaan in citi balaasan la tago oo layihaa kahin iyo soomaaliya muuse kala dambaynaya oo khariirad laynoo jeexo ma aha inaynu falanqayno khariiradda nin inoo jeexayo laakiin waa inaynu khariirad u jeexno nolosheenna shacbiyaddeenna dhaqaaleheenna hantideenna saanadeenna nafteenna inaynu inagu khariirad u jeexno oo aynu jeexanno ayaynu u baahannahay inaynu masiirkeenna inagu ka talino ma ahaynu ninka laynoo jex maaha xisbi siyaasad oday inaynu falciiliyayaal noqonno kubadda wuu laaday maa wuu ka dhacay maa wuu sameeyey ilaa iyo inta goolku dhalanayo ma aha inaynu daawade isla tagno last minute laba kun afar iyo labaatan waxaynu ku ballannay sannadka tobanka bilood ka dhiman yihiin bisha koob iyo tobnaad saddex iyo tobankeeda waa toban bilood iyo dhowr iyo toban habeen waxaynu ballanteennu ahayd oo laynoo xukumay doorasho isa saaraa iyo inata unrsad iyo tobanka november labadaa qodob ayaa laynoo xukuma waxaa soo maray oo dhan inaynu dulqaadkeeda samirkeeda garteeda yeelanno intuba waxay mad ilahay xaggiisa iyo shacbiga soomaaliyeed iyo qof kasto damiir leh ay shaambadaynaysaa in aynu xaq u leenahay inaynu dhisanno maamulkeenna garxajisland oo aynu nihaano naga baxa sanad hortee iyadoo ay somalilan dhisan tahay oe gacanta ku haysa boqol iyo kontonka gaari ee lagala haray ee omiyo labaatan dhuumoodlaha iyo kaarayaashu ay ku jiraan ayay reer yidhaahdeen ahayaha yaga iyo mustaqbalka yagaanu ka tashanaynaa ee naga baxa adom saaka inaga shacbiyan iyo ummadba dhaqaale hanti saanad ciidan wax inagaga burburayo naf iyo mood naga baxay inanu idhaahnaa ma jirto waayo iyagiibaa nafbaxa talisku isagiibaaba burbursan oo daadsan go'aankaynu markaa u baahannahay waxa weeye si wada jira haddaan talada la wada lahayn waa la kala tashanaya shalay doodeennu waxay ahayd somalilan la wada leeyay ama lakala leeyahay saa kana waxa weye haddii la kala tashaday waa la kala tashanaya ha adii la kala tirsaday waa la kala tirsanaya haddii si gaara laysu xukumay waa layskala xukumaya haddao maqlaysaan hadduu yirhi anaa sii fadhiyaya oo meesha qaawan ee igu duntay baan sii fadhiyaya inana waxaynu leenahay kuuma fadhino haddao maqlaysaan waanu tallaabsanaynaa waanu soconaynaa maamulka garxajisland ayaanu dhisanaynaa halgeysaana laga dhisaya oo wa caasimada waa ceelkii aynu aasaasnay waa ceelkii aynu martida ku soo dhawaynay waa ceelkii aynu sheekh bashiir ku nii sheekh mater ku niri quraanka ku dhig waa ceelkii iyo gurigii jameecada ee aynu muuse iyo qabiil ahaanba kusoo casuunay iyo cid kastoo degan saakana cid aynu ka sheeganaynaa ma jirte waa magaalo ninkii maalgelinaya iyo ninkii hanti gashanaya iyo ninkii soo degaya iyo ninkii baloor iibsanaya dadka waynu ku soo dhawayneynaa aragtideennu maaha qabiil baynu necab nahay iyo cid baynu diidan nahay iyo cid baynu duqaynaynaa iyo deegaan baynu qaadanaynaa waayo dad uma cilanin dollarna uma ciilanin deegaanna uma ciilanin dadweynena uma ciilannin intaasooma maqlaysaa intaaba awoweyn baa inaga dulqaaday dhul shan gobol baynu nahay somalilandna waa shan gobol waa fahamteen dadna garxajis baynu nahay cid aynu saaka nusbalood iyo degmo iyo deegaan inaga qaadday ma jirto cid ina dishay oo ina haysato qasab inagu haysata ina haysan kartaana ma jirto rabitaankeenna ayaynu bartan ku fadhinay rabitaankeenna dulqaadkeenna samirkeenna kartideenna iyo dolarkeennaynu ku bixinaynay inaynu nabadgeliyo iyo wada noolaansho aynu dhex fadhino tiina hadduu rag diidey ragna isqaban waayey daawada kama nihin mid odran mayno qabo isaguna qabsood odrhan mayno e waynu kala tashanana int badaniyo baiguna arintaasay diyaaru yihiin musa qabsoodna odhan mayno cid ay qabana odran mayno cidnanama qabanar wallaan ku dhaarta cid ina qaban karta inaanay jirin go'aankeenna cid hor istaagi kartaa majirto taarihdana laynama hor istaagin saakana cid ina hor istaagi karta ma jirto ado malaa cidda hanjabaysana waxaa tiadaa ninka raxme hor istaagi waye ena qunje hor istaagi wayeacaanood hor istaagi waye anigugaran mayobee han gobo degtgobo iyo beeshii deganayd ay dunida ku qaawisay anigu nin shan gobol degan wuxuuka qaadayagaran mayo wacilmi inagu cusubkaasi inaga cimi badaninaga inaga cilmi badan qofkaas so alkaan caadi garan maysaa sidaa daraaddeed waxaynu u diyaar garoobaynaa maamulka garxajisland doondeennuna waxa weeye talisku ha ka baxo saldhigyada manhajyadiisa maamulkiisa taladiisa iyo tusaalahiisa deegaankeena waktigeeda iyo tymekeeda ay ku haboontan annocement dheer baynu jeedinaynaa oo sicada oo bannaan daaadayaal ka noon maynohabrjclkusoo yiigrxajisl trtmi maodaawadayaal ka noqon mayno habrjeclu kusoo yiri garxajisla tartami maayo oo doorashadana aqbalayn daawadayaal ka noqon maynommnloo diray tawan oo tawanu maan badnoodu daawadayaal ka noqon mayno sababta uu leeyahay garxajis natiijada aqbali maayaan taywan buu u diray

uu yidhaahdo ciro muse cabdalla iyo godaa layga doortay uu yidhaahdo burcaa layga doortay isaga iyo inta la socotaaba waa caqliyadooda waana caynadaylahay u sameyey malaa daayaabnuu yihad a taramnatiijada bma in laga gelu doonay inanu natiijada saxeixno siduu yihaahdo inanuabala hada caguma malaysa waana caqliyadda doqonimada ku salaysan nin doqona iyo nin caqligiisu soo jeedaana waxma wada lahaan karaan inay mdqonimada inabiix iyo inagu isag fadhinaa waxaynu noqonaynaa dadka liita sumcadda beeshana way ku baabaaysaa haduu habeen muddo kordhin helo aynulasii meeraysano siyaasiyiinta laftoodu waxay ku noqonaysaa bolitical sucide ay siyaasadoodu ku qawracmayso xisbiyadu ku qawracmayaan inaguna sumcad ahaan aynu ku qawracm rglagalay untlnd aki erge lagalay ayu go-aakuntladu ga doorashadu ku qabsaaa iyadoo qori laysoo haysto a hadii aad doorasho doonysaan doorasho qoribaadcaaoriaxabadbaa eisaa axabadurradamay joojin aan idinku dhaarto haddaynu saddex kun oo wiil rbodkaargyacaawga gelino waagu markuu beryo doorasha dalka ka qabsoomaysaa dambase amid ahi deegaankeena aynu ku doodaynaa doorasho dambe oo aynu kala hadlaynaa ergadii habar jeclahay nogu dambayso soo habar jeclo may odhan doorasha la qabanaya afar yo laatan soo may odrhan nin isa saar bay doorashadaasi tahy ergada habar jeclo hay noogu dambayso xisbiga waddanina ka dareera haddii erge kale oo tii habar jeclaa uu ka dambaysiiyo muuse xisbiga ucidna ka dareera haddii erge dambe uu ka dambaysiiyo tii habar jeclo dalka ergada habar jeclaa taalla haddii jawaab laga waayo waa laga waayo soo adcaadii ma malaya waayo ergadaa habar jeclo calaamatu su-aal bay saarantahy waa tagarteenna iyo kitaabkeenna aynu ku dhisanayno aynu qoriga ku qaadanayno aynu maamulka ku saarayno ergaa la galay way shaqayn weyday qori baa shaqaynaya haddii markaa wax kale oo banaasuqi ay soo dhex galaan macnaheedu habar jeclo inay ergadii ka shaqaysiiso muhiim inagayno maaha inaanay ka shaqaysiina muhiiminoo maaha inay hadashana muhiiminoo maaha

حكم و عيني عيني. فسحات كو كو وحكم عين اللعنة هاي وقرحج سلانا ينسو حكم هاي مركان ننك هل لغت تحدرو فاسقا ايا فاسحادك او كو كينا يو حكم كي نوغو عي مصابيو هانا لغت تحدرو نمانك سودارك حدان حسبيا دا شاقنا ايا او دياشا واس عرارا انا ايابونا ايلا هدان ارغوين بارو كي قيب غلينا قدر لوك ريو وابايا او ايلا هدان ارغا كوتشنا انا محمدي دي ايا انا دهبشيلي دي افرتقنا عصدانا واحان لاي فالله كوشو بدي انو هيدون كوفرنا هاتو mlasaa erge idinma dirsanayno shalay markii laydin dirsadayna waa kii idin soo laaday waddana idinku timama saakana haddaama dibada uu sita u dawarsanayawaugu ridaysaan waa hawl madax banaan oo idinka idinadhacasiaddjaimankis uu yahay olol arigudega sidaa daraadeed markaa ganacsato noo maqanoonu dirsanaynaa ma jirto qabiil habar jeclo ka weyn oo dalka joogoonu dirsanaynaana ma jirto cid dhexdeednna galaysaana ma jirto innaga iyo muuse waxaynu ku kala baxaynaa waan fadhiyayaa fadhii ma sida nagabaxdgan wa ka ina dhex mari kara muuse biixi majirt cid kale oo irga dambe oo iman kartaana maba jirto waatii maranta wamanabuq aabaha waayo ma habar jecla marlabaad soo noqonaysa ma habar kalaad jirto habar jeclo ka weyn talaya tusaale deegaanba waa ayo qolada inasan weyne kaweyne iyadu marlabaad imanaysa taladiinaysa wayne ama munaafaqad ama aamus ku dambaynaysaa ama hadal iyo hadalka in la caddaeyo ku dambaynaysa ama wixii ay sheegtay inay fusho ku dambaynaysaa waayo cidda kale noo imanaysaa madaaroodka dalkaba inooga baxay baa imanaya oo dariskeedna maya mahawiya diyaarada xamar ka soo raacaya maya tiisa mashquulisaiyo alshabaabtiisa cid noo imanaysa oo dhexdeenna soo gelaysaa ma jirto wax dambe oo laga kala hadlayaana ma jirto dhegahana subaxa cudbi baa noogu jira subaxa deegaanada lagu kala baxayo ida daraadeed marka waxanu lenah dhallinyaro anuu diyaar garowno maamulkeena galxajislan iyo in aan laysu talinan oolaga baxayo deeganadeda aga baxayo markanen qabiilinagama hasto reernagama degna waa saldhigyo iyo calanka inaynu kaduuduubno oo ciddii ku shyan cdsiyo ciddiboorbaanka ahay inay calanka daanteeda geyso soadacaaduma maqlaysaan iyadaa calanka daanteeda gaysanaysaa deegaanadeenna hantideenna dalka marka laysku baandheeyo fakrigaa idinka baxaya isku baandhayn baa imanaysaa wixii dhaqaalihii dhex wareegayaybaa qaybtiinaa gacanta ku qabanaysaan eribodadaa ka kala shaqaynaysaan dekedaha for oint a sayladaha ka shaqaynaysaan dacmushter cusubbaa inoo furmaya indhahaa dillaacmaya isku baandhayntu waa tay beeshu u bahan tahay in turubka mar labaad ciyaarta laysku baandheeyo oo laysku falaqo

qlqabiil marka laysu laynayo dadku amaaaoo aaamaaaoo axaaadaba maaaoo axaunwiilo qori diiraasitoadaxafadaku ilaaaabdul waa nidaam bisl ilaalinaya xuquuqalinsanka diyaaradaha caalamiga wafdiga caalamiga international communitiga cid dumaysa iyo reero iyo qabiil iyo cid islaynaysa caqlan wa sharcan anaala raali kama nihin mana dhacayso isna waan soo dilayaa ma odran caqliyaddaa marha laamidanaynu ciidan dhigaynaa waddadahalayanu ciidan dhiganaa shee banu ciida dhgaantdalnucidadseyladaanu cidandiganaa madaradanu ciidan dhigaynaagurwalbana cashuurta dhalin yaradeynudireys ianaamacaurma labadaa bangina lacagta waa lagu kala shubaya xafaduleeda ocaali hadama malaysaan cid cid islaynaysa ma jirto dhammaan ciidankeenii jamaahiirtae buurta a ka sheekaynayseen gudaha magaalada ay ku jiraan borco iyo hargeysa iyo sheekh iyo berbera ayay kala joogaan liista dheer baa ilaa iyo xaray ilaa iyo maanta aan qorayay qof kasta oo isaguna qorigiisa haysta ma aha inuu cid ku dilayo ama cid ku dhibaataynayo inuu ka shaqeeyo amniga deegaanka iyo nidaamka iyo maamulka labada saldhig ciidanka fadhiya xataa milateri loo dirimaye ciyaalkaa ku filan sidii shalay toole saldhigyada la wareegay wixii adkaada waa laga yaaba ciidanka ammaanka ee beeshu leedahay military boliiceba inay saacade la kala wareegaan dakadagaa kadhcma iabadhiig ku daadan baa kadhacaydeganda belweynagrawaynu daawanaynaa qabiilka yidhaahdaanaa qabiil kale xukumayo soo qasbanayo garxajis waynu daawad aynu ka noqonaynaa gaarigii dhexdeenna soo galaya daawadaynu ka nahay waynu daawanaynaa afarta gaari ee jooga oog iyo caynamo la dhigay hanta oodweyne iyo shanta burco iyo kuwa bari ka jira intuba waxa weeye waa hantideennii waa dhaqaalaheynii gaarigii soo dhaqaaqana aayar baa jidka lagu qabanaya burta sheikhba kama soo degayo aan idinku dhaarto oo wallahya inaan gaari burta sheekh kasoo degaya uusan jiren ku ay beeshu fasaxde mooyaane biriad haddao maqlaysaa saaka ciidanka somalilan ay soo haray waa lix boqol oo ciidan odayaalu badan oo kala daatay boqol kiiba shan iyo toddobaatan b dhallinyarada belweynta garxajiis waxay diyaar u wada yihiin ohadka talefoonka shalay iyo maantaba aanay ugu kala xidin inay ku biiraan ciidamada maamulka beelweynta garxajis o ay diyaaru yihiin iyadoo ay qoran yihiin saddex kun oo hore oo diyaara goob kasta ilaa sheekh ilaa wadada haleeya ilaa berbera ilaa madaarka ilaa hargeysa saddex kun oo wiil baa ku soo hagaagaya oo aan qofna qori loo iibin qof waliba qorigiisii lagu qaramaynayy eedeeganka garxajilnd ugacaa hymaqoladii noo dardaar werinywaxannadaawada markaanuto qoladii no dardaar werinaysana daawada markaanu dowlad disanno qoladii lahayd doorasha ma jirto waxaanu dilenahaaraaaamuammudkordhin loosamanaamajirto meel lasii fadhiyaya ma jirto waanu idin dilaynaa iyo waanu idinka adagnay midna odhan mayno haddaa idinkuna dilaysaano naga adkaan jirteen iyo haddaa urura nagu qasbi jirteen iyo haddaa annaga na sandullayn jirteen saacaddaa oo ka lahdaan baanu idin sugaynaay alidaan was annaga hanjabaal iyo hadal iyo demdem wanaga soo dhammaato qorshaha iyo khariiradda yo nidaamka iyo brograamka la gelaya maalgashiga beesha waxaa la rabaa in dal iyo dibad ba laysu furo ariga cusub baad diraysaan cumaan baad u diraysaan gadar baynu furaynaa wadooyinkaynu furaynaa waxaynu isu furaynaa waddada cad iyo hawd ilaa baydhabo soomaalida fadhida ayaynu isu furaynaa oo ganacsiga iyo gawaadhidoodu imanaysaa gaariga ariga na guuxa iyo durusu imaada wuu degaya waa laga rogaya soomaalida kalele la dekedu waa wa for po qolada ge de yi beriga degen iyo inta ciise muuse joogta iyo beelweyntii garajis qabiilada kalale ee habar jeclo iyo awalio garxajis waa oro dekedu ama kontaynarha loo xisaabiyo ama calaa markaba loo xisaabiyo ama calaa dhaqaale guud oo soo baxa ha loo xisaabiyo waa macniheedu waxa weyaan un dekedu wa ailkabiiladheedmaa mana diideyno cid aan wax ka weydiinayno rona ma jirto qofwax laga su-aalaa daawadayaal carubtaydu ka noqon mayso d toan kun oo ciidan o somalila loo qorayid kben nodano xermbrtwo reer guatis at oorcdalgaantaga siiyo nwmyberberama bedelaan in nodo uwa agana saacaddii ladoona wasaarada amuraha gudaha warqad looga soo qoro ben weye inm yerya lamaweliye iyo aran iyoiyo somalilan war daarood ba ayaa isdhegeysan way waar kablolax baa is dhegeysan way war hartiba is dhegeysan wayoo saaka katumo kalahtawar daarood marexaan iyo maxamud suber baa kalale jubbaland iyo maamulgodo madax baaan habrgdir baa abgal iiyo habergidir ayaa kalale galgadud iyo kala degnhirsaeaagmugiyo hir ha

iyo birishyo waaweynin gabiilay laga dhiso iyo harooyin victoriya oo bad laga dilaaciyo galbeedka waxaynu ka tegaynaa waxa weeye nin macangega oo daydaya oo shalay ku dooday garxaji isman dilaya duca qaadan maayo inaynu aqbalno oo aynu nidhaahno madax weyne saa kana aynu kula muranno doorasho miyaad qabanaysaa mise qaban maysid waxa aynu ka tegaynaa waa go'aan city balassa oo qarmuun calan casiye inta maranka seegtiya ilmasaalifinu ku idhaa saleebaan samaale kaahin muuse hebel iyo heblow waxaynu ka tegaynaa waxa weeye meel aan rag rabbi iyo rab yaqaanaa aanay ku jirin oo waxaa dhulbahanta saaka ka xanaaqisan yahay boqolaabkeed sagaal iyo sagaashan aynu ku soo dhex noolayn saddex iyo soddon sano meelaan gar la akhrisan cid gar qaada aanay jirin meel xiqdi iyo xasad iyo munaafaqad iyo qabiilnacayb iyo karaahi xataa taladii ilah yo goaamadii la guoyey laysaga indhasaabayo aak deanur wu yidimemdiyalashaagu ari doonoaaaran aadumisen ayana garaa adaanutganarxatiislandisananowalaanwa la isa weydiinaynine kamaanaanteginaran e waxaanu ka tagnay qabiila burburay waxaanu ka tagnay habar jeclota faraaruqsan oo halkaa al ku baaba'day waxaanu ka tagnay reer subeera walow intay biishanayeen ku dulduntay waxaanu ka tagnay hubkii aanu siyaad kala nimi oo laydin kala wareegay waxaanu ka tagnay nin daydaya oo macangega oo aan tala aqoonin oo aan tala keen ahayn oon tala aqbal keen ahayn oo aan kuu taliya ii talin maysid aan wada tashanno wada tashan mayno inay macangeg tuuga oo nisbelood raadinaya saaka ay darajana hor keenaan oo ay keenaan waxaanu ka tagnay dadaan isqabannin oo qurunka iyo fawaaxishka isku daawada waxaanu ka tagnay dad nasabyaddii garan waayey waxaanu ka tagnay talis inuu sheekh isaxaaq yahay iyo inuu sheekh abugaadho yahay doodii ay ka taagan tahay waxaanu ka tagnay jamhuuriyad ictiraaf raadinaysa dadkeediina sannad madaafiic la dhacday oo dowlad kale ka dul dhisantay waxaanu ka tagnay bari iyo galbeed ooy colaadii ka dhisan tahay waxaanu ka tagnay xoolahayagii oo la wada gurtay

ciidanna legalama wareegin ku aanu idiin keenno milateri hub iyo ciidan iyo kii god ku jirayba halkaasaanu idiin dhignay guryihii shacabkana halkaasaanu idiin dhignay cashuurna halkaasaanu idiin dhignay toddobiyo sagaashan hub waxaanu haynayna halkaasaanu idiin dhignay siyaadkaanu kala hadnayna halkaasaanu idiin dhignay burca iyo berberoonu idiin xoraynayna halkaasaanu idiin dhignay saaka kudaafad anaynu ku murannaa isaaqw ceeb bay cauurtayada u tahay geedka ka baxana idinku aa midhaha ka goosanaysaan inaynu ku murannaa oo dad isaga keen dhex dhintaa ceeb bay tay waa la kala tashanaya daarood baa kala tashaday isaaqna waa kala tashanaya talada koowaadna annagaa hogaaminaynaa kii diidow cirka guji kii xanaaqow cirka qod har allaala halkaa doonto taladaada ula wareeg laakiin rag waa kala tashanaya isku qoomamayn mayno waxaanu ka tagno waa ku daafad halka doorashada na loo diiday waa meel qaawan oo ku daafada dhaqaal ahaan ciidan ahaan ummad ahaan shacbi ahaan duniy ahaan sumcad ahaan nasabyad ahaan intaba way ka dhimatay wax laloo cayta la garan maayo haddaba meeshaa qaawan haddii xiqdi iyo xumaan aa u garan weydeen war tala gaara oo go'aan gaada oo inta ay garteen harti gaara oo go'aankii buntland ee doorasho lagu qabanayay gaara aw jaamaco waaermaa saaqo waxaynu ku murannaa waa cidlaam qaata oo liqa iqra'u kitaabakum idinkaa leh waqooyi dhisan baanu idiin dhiibnay ciidan midaysan baanu idiin diibin tala dhisan baanu idiin dhiibnay hanti dhisan baanu idiin dhiibnay saakana walaahi oo bilaahi oo tallaahib aan idinku dhaaranayae laba kun afar iyo labaatan ama reerkaasi kursiguu qabanaya ama garxajis laambaa la dhisaya wallan dowlad somaliland laydha garxajis dhulkiisa ka telinaynin ma aha muuse wallan dowlad somalilan iyo ciidan soomalilana iyo jamhuuriyad soomalilana caruurta iyadu aanay ku dhawaaqayn waayo taasi somaliland maha waxay taan idiin sheegayaan waa sumcadaru waa ilmaha kaarka qaatay oo la yidhi ma geydid waa afar iyo soddon sanoo dambe waa in kaahin lagaga tago caruurtayada lagaga tago mustaqxuumo kaga tago waa inay samaalo lagaga sii tago hadday habeen dhaafto afar iyo labaatan waxaa imanaya kahin saleebaan sakajaan ayidayus waa in xiniyaha carruurtayada laga guro shalay baa ka gurayseen waxaana doonayseen inay noqdaan dad xniyaha laga saaroo la dhufaano oo idiin foorarsadoamus omas shalaybaa qorya soo qaadateenoo islaahdeen toogta u quusgooya oo luquntaa foorariya shalaybaa tidhahdeen u quusgooyao madaxdoodaba baaruud ku tafogaari jirsiiya haddana may quusanin waa nagantaagan e kuna waxaad u hamiy digleed iyo urur wallaahinaanay dalka ka suurta galaynin saa kana wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ilaahana abuurtaanu ku dhaaranayna rabbunaa o rabbu aabaa ikumulaweline inaanay habeen muddo kororsii imanaynin laba kun afar iyo labaatan wixii ka dhashanay idinkaaleh kii qaaday garta iyo kii aan samaynin caawana anaa idinle qorta beenaalayaal nagu tilmaama oo bilaanasabad nagu tilmaama oo kaahi nagaga taga oo samaala nagaga taga haddaa muddo kororsi heshaan oo sidaa doontaan dalka yaga iyo deegaanka yaga iyo dadka yagaba ka yeela warso sidaa maa xashaniminka xistixuihi waayaab sidaa qorshayseen ayaa soconaysa haddaannaan qorshaba lahay sidaa ku talisaanbaa soconaysa haddaanaan talaba lahay sidaa damacdaan ee addoontaan baa shaqaynaysaa haddaana danac iyo doonitaanba lahay innaguna dhammaantiin daawadayaal baynu ka noqonayna ahlan wasahlan waanu sugaynaa muuse muddokarorsigiisi iyo kaahinoo looga tago iyo xaqdiga iyo xanuunka saleemaan la fadiyo waanu sugaynaa talada calancas iyo inta maranka seegta iyo ilmasaalifsidu ku taliyo daawadaynu kana intase ka horraysa waxaan idi leeyay dhammaantiin wada diyaar garowba naalinteeda iyo waqtigeeda idaacadana laydinka tilmaamaya qaar horo badannawaa maqasha halkan aynu arroncementk a jeedina alada iyo go-aana anu wadagaano dal iyo dd dhalinyaradana waxaan lea dad la aamusiin karo manhin daad baynu nahay subaxanukacno iyaga golaa kala daad baa a daadunawao waa wiil ka labaatan jirka ceergaaba jooga iyo ka ceelka burcoiyocaynabjgog jooga iyo kaceylka berbera iyo goda jooga iyo ka ood weyniya salala iyo cilka hargeysa ka fadhadydaadkaasa dladisaya daadkaasaa kaa saarayasaldhigyada daadkaasaa calankiisa taagayamagaalo walbana kun iyo shan boqol oo calanka garxajislanna la taagaya haddaa arki weydaan international communitgoleh garxajisland waa rabitaan dadweyne ee uga baxa deeganadooda oo dib joogsada waxaan sheegaa waaen eenaana taasna waxay ku dhalanaysaa xiniyaha ragga kartida le dalka jooga jamaahiirta meesha fadhida beelweynta garxajis iyo shacbiga ilahayna maxaddii weeye saaka haddaynu ku midaysannahay in laba kun afadri iyo labaatan ay maya tahay oowallahay ku dhaartay waabeeye oo suud xidhna oo lahaa siba ax noqonayaan iyo sibaa soo socota falilahi alxamda waana taan sugaynay waa maalinteeda waktigeeda iyo taamkeeda xaragtidaasi iyo taa aynu ku wada samaynayna waxaanaannu leenahay nin sinaantaada diiday anna diid sarrayntiisa sadkada waa wadaagtaane masagaashan baatiisu ninka yii muuse kahin iyo samaanaa isaga dambaynaya sanad balabaan ku darsanaynaa nashan baan isugu daraya sadka waa wadaagnaaye masagaashan baatiisu garxatiis minaga deegaan baday ninka soddon kilomiter dhisa miyu naga qabiil badaya ninka gulad samatar miy naga aadheereysay samaanaha iyo kahinka laga tegaya aayo aayo man ntmmny ninkay yii taydaa dalka ka soconast tdacadn iska batnblyngaaingemigaagabaiska wada farfadisa bal no tasirsiadgato anu wada lahaynbaa halkan ku qornayde si to aad leeday dalka uga shaqaynaysa noo sheeg man anta ma suldanka yagi baa tay ma boqorka yagi ba tay ma mulkiyad baa tay ma inaannala xoreeyaan u bahanayo adoomaad haysa taa tay ma iga cilmi badan oo naga cilmi badan ninka damaciisa doqonimada ee shaksiyadale isagu doonaya dadweyneynu ku xukumo naga cilmi badan qabiilka sacab ugu qaraacayele qabiil kalaa lagu haysanaya uma baahlin tudsi iyo hudsi uma baahnin afar iyo sagaashan beel walayba damaca doqonimadee ee la imanayso siyaasiyiintiinu guryihiina ku haysta hadduu damac doqonimo la yimaadona ha ku soo raacinina cawaaqib iyo cidhib xumaa laga dhaxlaya mana odranayno cid baanu dilaynahay waxaanu leenahay cawaaqib iyo cidhib xumaa ka dhalanaysa haddii sacabka loogu qaraaco damciisa doqonimada haduu xafadiisa lasoo dhaafo wixii isaga ka yimaaday rabitaankiisa xafadiisa ma dhaafi karto amaha diidanama yeelaana wixii dastuurka ka yimaadana wuu soo tallaabaya siduu u tallaabiyey saddex iyo soddon sano saaka waxa uu afkiisa ka soo baxaya iyo waxa a saaqdaawanayo garta ka qaadi wayoy gartu ka qaadina meel marin waayey waa rabitaanna leeyahay rabitaanna leyhin garxajis agum m hadduu isaq raali ka nodo isagay taalaa haddaanay raali ka noon isagay taalaa rabitaanni leeyahay lagu xukumi maayo hantida yada lagu qaadan maayo deegaanka yaga lagu xukumi maayo caruurta yada lagu xukumi maayo dhulka yaga lagu xukumi maayo waxa lagu xukumayay sharcigii aynu ku balan iyo adihaqameedkii aynu saexaa